Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhamaan iqiyaatu tuwani di salaamay. Asha kana waxa ku saabsan yahay sideed YouTube kaaga in aad ugu dhigi lahayd in oldiga hore aad soo cusho lahayd. Marka dabcan su'aashaas waxa soo weydiyay in dhani ikhtiyaarta YouTube ka oo ka mid yahay qarxi boon. Marka in su'aashaas waxa ahayd YouTube ka ayuu ka bedelay design ka haddana version cusub ay sameeyeen isla YouTube ka waxa arkay design kale u sameysay marka wuxuu yiri waxa dibkaas ayaan kala marka saaxib waxaan ku leeyahay in YouTube ka ayaa waxa sameysay in version cusub oo macnaa way ka bedelan marka sab design ki bedelan marka maxaa sameeyaysa YouTube kaaga hore daartid inaad soo ceshid oldiga ahay badana dadka oldiga soo ceshina kaas ayaa qurux badan oo adiga aad sameysatay marka maxaa loo baahan yahay YouTube kaaga ayaad galaysaa habkan ayay u sameeyeen een waa ujeedaa magacyadii qofkii macnaha hadda YouTube Facebook inaad la sameysatid waxyaabaha dhammay ku sameynayaan kabasohada mataqaanaa YouTube ka dhan bookwana hoosaa lagu soo dhigay haddaartid dhammaan waa wada fiirsan kartaa inta lagugu soo dhaweeyey laakiin markii la tago go to my channel aan tagno waxaa tagtaa meesha magacaaga fur isla magaca meesha magacaaga furtid waxaa lagaba inaad tagtid my channel tag marka my channel tagtid waxaad arkaysaa channelkii adiga aad ku ogeyd oo micnaha aad u samaysatay backgroundkii waxyaabihii dhammaan waa ujeedaa in uu kaa bedelay oo kuleeyahay macnaha ani hadda sidaan ayuu isu saaray marka haddaan fiirino hoos oo dhanba qaybtaad ku ogeyd maba ahanba marka sidaa ku ogeyd ma ahan marka wariya in ku daaleen marka intaas faahfaahin lahayd kan raal lahaada waxa sameynaa oo kaliya waxaan leenaa edit channel ayaan furaynaa isla marka edit channel ka doorano waxaan noo soo baxayo meesha aan dhismahan ka sameyn lahayn ayaan noo soo baxayo sababtoo meeshaas wuxuu kugu soo qoraa oo kugu sheegayaa marka wuxuu ku leeyahay meeshaan ku qorfi switch back to the old channel design u laabo macnaha channelkii hore oldiga u laabo haddii aad rabtid inaad soo gelishid mid cusub feershigan nuucan hadda ay ka sameyn haddaad ku qanacsan tahana u daysi kuley laakiin aniga waxaan leeyahay back to the version ayaan leenahay waa fiirinaynaa dib in u laabanay iyo in kale marka waxyar aan sugno bum marka waa ujeedaa inuu dib u laabtay marka su'aashaada waa maadaama cusub yahay feershinka saaxib waana mahadsan tahay mar kasta su'aasha isoo weydiisana waa kaaga mahadcelinayaa magacaagana waa maasha allah tabaraka si mar kastaba fariintaadana sida ugu dhaqsiya badan ayaan kaaga soo jawaabaa waxaan gara waayana ummadda kale walaalihii ayaa ka jawaabayso qeyr ayaan idin rajaynaa marka waa ujeedaa markanka haddii loo fiirsho kan ayaa ka qurux badan oo designkii iyo habkii aa u samaysatay iyo subscribeyadii friendigaaga dhamma awada arkaysid marka waa intaasoo kaliya qeyr ayaan idin rajaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.